kusoo dhawaada warka subaxnimo caalamsida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan hali joog xog xasaasi ah madaxweyne axmed madoobe jubbaland oo ku dhawaaqday isdifaac weerar culusna ku qaaday madaxweyne farmaajo iyo nise islamarkaasina sheegtay in ay iska difaaci doonaan sidii ajnabigii madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin jubbaland ayaa qoraal ay ka soo saartay xaaladda gobolka godo ku sheegtay in markaan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo iyada oo ku eedeysay madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nisa inay colaad ka hurinayaan gobolkaasi islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay dagaal xooggan kala hortagaan dowlad goboleedka jubbaland waxay aad uga xun tahay xaaladda murugsan ee muddada dheer ka jirta gobolka gedo taasoo caddaynaysa in madaxweynaha soomaaliya iyo hay-adda nabadsugidda fahad yaasiin uu maamul ka yahay oo isticmaalaysa magaca qaranka soomaaliyeed iyo hantida ummadda soomaaliyeed inay colaad kaga abuureen gobolka gedo ee dowlad goboleedka jubbaland arrintaas oo muddo sanad ahay taagneed ayaa lagu yidhi qoraalka jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay iska indha tirtay go'aanno isdabajoog ah oo ay beesha caalamka ka soo saareen oo loogu baaqay inay qaboojiyaan xiisadda gobolka waxay intaa ku dartay in taa beddelkeeda ay dowladda madaxweyne farmaajo ciidamo hor leh ku daabushay gobolka godo islamarkaasina iminka u ciirciiraya waxaa nasiib darro ahi in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka hub iyo ciidan ku sii daabulaysay gobolka gedo taasoo ujeeddadeeduna tahay in ay dadka deegaanka ka dhex abuuraan dhibaatooyin iyo dagaal sokeeya ayaa lagu yidhi qoraalka dowlad goboleedka jubbaland iyadoo xeerinaysa qarannimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed mas-uulna ka ah amniga gudaha deegaanada dowlad goboleedka jubbaland waxay ummadda soomaaliyeed u caddaynaysaa in cid kasta oo qalqal iyo deganaansho la'aan ka abuureysa deegaanada dowlad goboleedka jubbaland si midaysan ay isaga difaacaysa iyadoo kaashanaysa shacabkeeda ayay tiri jubbaland axmed madoobe oo islamarkaasina si weyn ugu soo hanjabay madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin jubbaland oo sheegtay inay cawaaqib xumada ka dhalata xaaladaasi ay mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ee wakhtigiisa sii dhammaanaya islamarkaasina gabagaba uu yahay si kastaba ha ahaatee ciidamada jubbaland oo hoggaaminayo wasiir janan islamarkaasina wata ciidamo kenyaan ahi ayaa iminka diyaar u yihiin inay dagaal xooggan ay ku soo qaadaan gobolka gedo islamarkaasina ay kala wareegaan dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa kacsan geesta kale dowladda federaalka soomaaliya oo war ka soo saartay ciidanka ay geysay xuduudda kenya islamarkaasina wasiir dubbe ayaa afka furtay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya cusmaan abuukar dubbe oo ka hadlay xiisadda ka taagan xuduudda ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ee jooga magaalada beledxaawo aysan amar u haysan inay xuduudda ka tallaabaan taasna ay dowladda soomaaliya ku dadaalayso inay ka fogaato isku dhac wax u dhiba deris wanaagga labada dal wasiir dubbe oo la hadlaya b b c da ayaa sheegay in dowladda kenya ay xuduudda ka waddo abaabul hubaysan oo ay ugu tala gashay inay soomaaliya ku soo daabusho isagoo tilmaamay in dowladda soomaaliya ay taasi ku noqotay la yaab dowladda kenya waxay waddaa abaabul xoog leh oo ah jabhad hubaysan taasi waa nasiib darro runtii waa arrin aan qaado weynay xiriirka diblomaasiyadeed ha iska go'naado laakiin in awood militari la isticmaalo oo jabhad la hubeeyo taasi nasiib darro ayay noola muuqataa ayuu yidhi wasiir dubbe sidoo kale waxa uu sheegay in jabhaddaasi uu hoggaaminayo cabdirashiid xasan cabdinuur janan wasiirka amniga jubbaland oo uu ku tilmaamay nin baxsad ah oo ay dowladda aad u doondoonayso sida uu sheegay dadka deegaanka oo dhan waa ay og yihiin kenya waxay adeegsanaysaa nin xabsiga muqdisho ka baxsaday oo la yidhaahdo cabdirashiid janan ninkaas ayay u ururiyeen ciidan waxayna rabaan inuu xuduudda ka soo tallaabo taasi ma qarsoona dadka deegaanka ayaa og annaga og ciidamada xoogga dalka ee xuduudda ku sugan ayaa og waa wax la wada arkayo ciidan la abaabulayo ma ahan wax qarsoomaya ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka warfaafinta soomaaliya wasiir dubbe waxa uu sheegay in dowladda kenya ay tallaabadaani qaaday markii uu xumaaday xiriirka labada dal islamarkaasina ay sii xoojinayso faragelinta ay markii horeba ku eedeysay dowladda soomaaliya annaga mar kasta waxaa naga go'an nabadda iyo deris wanaagga marnaba ma dhacayso inta ciidan soomaaliyeed xuduuddaga gudbaan inay kenya fidno ka dhex abuuraan waan caddaynayaa suuragal ma ahan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inay xuduudda ka gudbaan waxaa naga go'an inaan ilaalinno amniga wada noolaanshaha iyo deris wanaagga ayuu yidhi wasiir cusmaan abuukar dubbe war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa lagu yidhi dowladda federaalka soomaaliya waxay qaadanaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madaxbannaanideeda siyaasadeed wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya
xog xasaasiya barakac xooggan oo ka bilowday balad xaawi iyo xiisad dagaal oo ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa u safray dalkaasi Jabuuti asigoona dacwo ka ah Kenya. Wararkii ugu dambeeyay xadka labada ciidan oo soo fadhiya wararka ka imaanaya degmada balad xaawi ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu ka bilowday barakac ay sameynayaan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi xilli ay xiisad dagaal ka taagan tahay magaaladaasi. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay dushooda ku dagaal ciidamada dawladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo ciidamada wasiir Janan iyo kuwa kale oo ku sugan dhanka xuduudda Kenya kuwaasi oo la safan Kenyati iyo ciidamada Janan. Xaafadaha degmada balad xaawo ee laga barakacay ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Qansax, Barwaaqo, Xashawe iyo Dhabad kuwaas oo la sheegay in dadka badi ay ka barakaceen. Dad ku sugan degmada balad xaawo ayaa sheegay in gudaha degmada iyo dhinaca magaalada Mandheera ee Kenya laga dareemayo abaabul dagaal gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin ciidamadii horey looga saaray balad xaawo ee Jubbaland. Xiisad dagaal iyo barakac ka bilowday degmada balad xaawo ee Gedo ayaa imaaneysa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta sheegtay inay si dhow ula socoto abaabulka militari ee ay dowladda Kenya maalmahaani ka waddo aagga Mandheera iyada oo hubaysay jabhadda ay si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro loogu abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay inay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ku soo daad guraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada balad xaawo iyo saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagga ku yaalla. Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa horay ugu eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu abuuray xiisad aan lagama maarmaan ahayn si uu dagaalka Kenya uga dhigo olole doorasho, iyaga oo isweydiiyey sababta uusan Kenya ugu dhiidhin 4 sano oo kursiga fadhiyay maadaama iminka soo hadal qaaday. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa cakiran, isla markaasina waxaa laga baqayaa in saacad kasta ay dagaal halkaasi uu ka dhaco. Dhinaca kale, qodobada madaxweyne Farmaajo hordhigi doono shirka IGAD oo la shaaciyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir degdeg ah oo wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinayay shirkaasi ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida wadamada ku midaysan IGAD daris wanaag xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda dowladda xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeenu uu ku qaadanayo qorshayaasha wadajirka ahi ee heer gobol kuwaas oo ku dhisan wax wada qabsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku wehelinayay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ergega gaarka ah ee Geeska Afrika Badda Cas iyo gacanka cadmeed Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Dhinaca kale, aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii lagu laayay Gaalkacyo iyo ra'iisul wasaare Roble oo halkaasi ka qayb galay, waxaa maanta koonfurta magaalada Gaalkacyo maamulka Galmudug aas qaran loogu sameeyey saraakiishii shalay lagu laayay qarxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay garoonka Cabdullaahi Ciise ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug, taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay aas qaran ee loo sameeyey saraakiishii qaraxa lagu laayay. Madaxda iyo dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska qaran ee saraakiisha loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ayaa wajiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu murugaysan yihiin geeridii saraakiishii haldoorka u ahaa ciidamada militariga. Weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dilay saraakiil ka mid ahayd taliyihii qaybta 21aad ciidanka militariga Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada Danab qaybta Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi ayay tacsi diiraanyo leh ka soo direen madaxda halkaasi ka qayb gashay.